waxaan u habboon tahay wadayaal ku soo dhowaada Alol Media iyo wararkii caalamka ee aad nooga barateen. Qodobadan maanta idin hayno hadii Allaah uu dileeydmo waxaa ka mid ah Suudaan oo dhiibaysa madaxweynihii hore ee Umar al-Bashir, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo maxkamad loo soo taagay in ay qof dishay, iyo dalka Ethiopia oo xaaladiisu tahay weli mid la heesanaysa. Intaynan barnaamijka u gudagelin, fadlan haddaanad hore nooga tirsanayn nagu soo biir adigoo asxaabtaadana la wadaagaya wararka iyo barnaamijyada wixii falcelin ahna noogu dhaafaya dhanka commentiga si aad uga qayb qaadatid horumarka Alol Media. Warkani waa kii koowaad, taariikhdu waa 20 October 2020. Soo dhawaada mar kale. Waagaag dawadayaal, xukuumadda talada haysa ee dalka Suudaan ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay in ay la shaqeyso maxkamadda caalamiga ah sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa hogaamiyihii hore ee dalka Suudaan, Umar al-Bashir. Ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan ee hadda talada haya, Abdallah Hamdu, ayaa sheegay in ay dalkiisa joogaan wafdi garsoorayaal ah oo ka socda maxkamadda Heeg, wafdigaas oo uu hogaaminayo qaareenka xafiiska dambi oogaha Fathu Benzuda, iyagoo ka shaqeynaya sidii ay xog ugu heli lahaayeen kiis daba jooga dambiyo uu galay Umar al-Bashir waqtigii colaadihii Daafuur iyo xilligii uu talada la wareegay 1989. Dambiyadaas ayaa ra'iisul wasaaruhu ku sheegay kuwo lug ku leh xuquuqda bini'aadamka, musuqmaasuqa iyo dil bilaa maxkamad ah. Qaareenada Umar al-Bashir ayaa iyagu dhankooda ka sheegay in dembiyadani yihiin kuwa aan waxba ka jirin dhanna ka siyaasadeysan oo xukuumadda talada haysa ay kaga farxalanayso hogaamiye al-Bashir. Maxkamadda caalamiga ah ee Heeg ayaa iyagu diiday in ay ka hadlaan arrinkan kiiska Umar al-Bashir, iyagoo warbaahinta la wadaagay oo keliya in shaqadoodu tahay in ay cadaaladda hor keenaan cid kasta oo dembi geysata. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in uu wado qorsho ah in cunaqabateynta saaran dalka Suudaan laga qaado kadib markii dowladda Suudaan ogolaadeen in ay magdhow siiyaan dad Mareykan ah oo dowladoodu sheegtay in lagu waxyeeleeyey dhacdooyin argagaxisnimo oo Suudaan ku lug lahayd waqtigii uu talada hayay madaxweynihii hore ee Umar al-Bashir. Magdhowgan ayaa Donald Trump sheegay in uu dhan yahay $305 million oo dollarka Mareykanka. TV-ga Al Jazeera ayaa iyagu arrinkan qaadaadhigay, waxaanay sheegeen in arrinkani ama tallaabadani tahay mid qiimo weyn ugu fadhida dowladda hadda ka jirta Suudaan oo la ciriciraysa arrimo dhaqaale, maadaama ay u sahlayso bay yiraahdeen sidii ay gacan iyo garab uga heli lahaayeen hay-adaha iyo dowladaha caalamiga ah. Waagaag kulli waxaa daawanaysaan Alol Media. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo la dhaho Aisha Jumwa ayaa lagu soo oogay dembiga ah in ay qof dishay. Xildhibaanka Aisha ayaa la hor keenay maxkamad ku taala magaalo xeebeedka Mombasa, waxaana la sheegay in ay dishay nin lagu magacaabo Gumbu Jola 2019. Dilkan ayaa dhacay waqtigii bay leeyli lagu guda jiray doorasho kampeynka degmada Malindi oo ah degmada xildhibaan Aasha laga soo doortay. Dilkan kadib ayaa xildhibaanka Aasha lagu sii eedeeyay in ay weerar kale ku tagtay goob ay joogeen taageerayaasha kasoo hor jeeday, iyadoo ugu hanjabtay in ay mari doonaan wadadii Master Jola. Khamiista ayaa loo ballansan yahay in ay ku dhawaaqdo in ay dembigan geysatay, iyo in kale waxaa lala maxkamadeeyay raggii ilaalada ama bodyguardada uu ahaa. Taageerayaasha xildhibaan Aisha ayaa dowladdu ku eedeeyay in ay kiiskan ku oogayaan sidii ay kursiga u banneen lahayd, isla markaasna ay u saari lahaayeen qof xukuumaddu doonayso. Taasina ka baxsan tahay bay dhaheen hannaanka dimuqraadi ee dalka Kenya leedahay. Waayahay waxaynu soo gaarnay qodobadii u dambeeyey daawadayaal. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ayaa weli dagaal siyaasadeed oo ba'an kula jira xisbiga talada hayn jiray ee TPLF oo kasoo jeeda gobolka Tigriga. Dagaalkan siyaasadeed ayaa 7 October isu beddelay mid dhaqaale kadib markii baarlamaanka Itoobiya uu xayiraad dhaqaale iyo dhaqdhaqaaq ku soo rogay gobolka Tigriga iyo siyaasiyiintooda oo ay ku sheegeen in ay ku kaceen wax qaranka Itoobiya waxyeeleeyey kadib markii gobolka Tigrigu qabsaday doorasho aan dowladda federaal ogolayn. Siyaasiyiinta Tigriga ayaa tallaabadan kaga jawaabay
in ay baarlamaanka Itoobiya kala soo baxaan xilibanadii kuma jalay. Xaaladan siyaasadeed ee dalka Itoobiya ayaa warbaahinta reer galbeedka intooda badan ku tilmaamay mid halis gelin karta qaranimada iyo sii jiritaanka Itoobiya. Gobolka Tigriga ayaa doorashada uu qabsaday kadib waxay yiraahdeen waxa kaliya ee u haray waa in uu ku dhawaaqo in ay ka go'aan Itoobiya inteeda kale. Tigriga ayaa ka mid ah qoomiyadaha Itoobiya kuwa ugu firfircoon isla markaasna haddii ka baxa waxyeelo weyn ku ah maamuuska Itoobiya inteeda kale ay caalamka ku sii yeelan karto. Warbaahinta Bloomberg ayaa qoraal ay kaga hadleen xaaladda Itoobiya hadda ku sugan tahay waxay ku sheegeen in aad muddid in siyaasiyiinta Itoobiyaanku aanay weligood maqlin in ay jiraan jamhuuriyado quwad lahaan jiray, taasna ay la gudboon tahay in ay wax ka bartaan. Waa hagaag daawadayaal, warkii koowaad waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga haynu ku kulmi doono gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana.